السلام عليكم ورحمة الله. سوري وإذا سحبت ما أنتوا حدوا ده أبلكيشن على العكس سهلا وسمي كرتيد حد صفر حد العكلة به وعجيب. سوري وإذا أنت أنا برامج كي جودجلين أبلكيشن كم حكى سودي كرتا تعبت ديشريشن ك سو كلاتو حنكون سوري جا إن كوميتي جوجل رايو إن حن تجي ناس العكس كلها بحه ناس العكس كل سمايو بروف أنت أدين سمينا أدكوا جدا العكس كلها بحه مرك أبلكيشن كان سلو دارب كلر كيس كانوا أجي هاي لينكي هوس كوسو دقا يا راو دونتا نو عن اوغيا وحال لا جيفي ستوريز اوكي او غودغال ماركه بركنشكا سبت عمر كوكو صبحو ان وحالغا يابا انو يرا ان سدوانجلي اما يعني اكون كسميسو اكون كلباس ماركو كوباد كوسو دغو لبا وجي كوسو بخنا ميلنا فيسبوك كوكو صورا ميلنا حقوق صورا ان جوجل ماركه غيبت جوجل كا ذا تاوت ايميل كا دوسيتوس كوكو خرا اما فيسبوك هذا تابتين وفيسبوك هو جرين فيسبوك ستة سكحرة كده من سيدنا عمانة سيادو ليشيت وحواء إن هذا هرتين شرحه أنت على عكس كلام بهن غيبتان أو إنفايت كي كقرن تهاي وحلا هذا هاي إن وحلا جا إنفايت جريا دتك أيا لينك قاعد أقف في دريك هرتاه قف كان لينك قاعد أودرتاه بعد كيل دو أنت أفر تنكون أو حجيلي سأفر تنكون لينك إنفايت على هذا هاي بعد كيل دو أنت قف كوا إفن جريت لا أفر تنكون او كوينس افرتون كون او كوينس وحوين ما هم و افر دولار و بقول قفوات دا ادرتدي اكو اقبلان وحواي مركي ادوك با قد ساكرتا انت وستدروك اذا اركي و قيبت العاكتا انو وحواي قدادك قوليستي اك اركي كرتا و قوليستي هل كاني والعاكت اقو بضان اي اد كالبيحي كرتيد هل كاني و ايدنا سي اول اوفرس سي او عيارتيد وحتى ابنا هل كاس بليس اكو قرانتاي مركو كوباد وحوكسينا ان application kan 10 kun oo coins 10 kun oo coins ayaad waxa sameey kartaa in aad ku ciyaartid halkan qaybtan waxa dhiganeysa lacagta aad ka dhigane qaybtan oo ka yareeyne dagdag ah leedahay markaa ma ahan horta qab kale oo ciyaar waxa uu ogtahay application ki hore ee sheeg one x beast laakiin ma ahan application lacag soo dhiganeysa laakiin lacag lagaaga baahno lacag laan iska ciyaaray coins sahle free coins get free coins oo jeedana fila marka halkaas waka get free coins halkaas coins oo kale inta spin oo spin ka ku dheele halkaan automatic asa iska dheela marka sa taabane halkaan lacagta ka kordhine a ka yareeyne halkaan waa lagu kordhiya waxa halkaan waa meesha guuleysta halkaan waa balansiga ama lacagta kugu jirto qaybta hoose ina waxa waa lacagta ku soo marto dhan marka la isku daro marka waa fantena fila marka hal mar hadaan dheelo qaybtan ayaa waxa dhiganaa 100 coins dhiganaa 10 coins dhiganaa wax ka badan marabo halkaas taaban isbiina taabana saas u reeganeysa kidib laga yaabee hada waa guul dareystay laakiin waxa weyn ma ahan marka roob lacag badan ma dhigan si aadan u guul dareysan waxa ka get coins dhigi kartaa halkaas taabana haysiir ku soo bixay markay ku soo baxday dhamaato 10 mar ay ku siinaan wax lacag aan dhiganeyn hadaa laba sentee shit hadaa shit 10 coins waa ku kordhi maxay garabteen hadda proof integrity cadaynta oo lacagta la baxaa okay nikaana qaybta sataamane qaybta marka taabto waatana meeshi weeladka ama lacagta warsada oo soo jeedaan ba lacagaha application lagu account lagu bixi karo xakamaynta marka cadayntii waa kana perfect money tii marka koobad si lacagta perfect money loo baxo perfect money numberki waa kana oo numberkaygi aku soo shubal ha perfect money koob ya dhana koob marka dhawa asaga baxaa waxa taga app kiya taga waxa ka doornaa perfect money perfect money marka ka doorto halkaan numberka gali u leeyahay numberka ay halka ku baasta gareyna baasta baraha lacagta gali u leeyahay markaane lacagta gelina waxa gelina $1 ama $2 gelina marka $2 marka gasho labo USD marka galsho halayay withdraw ana aragno waxa uu dhahay do you confirm that this the is your smile address yaani waxa yalaa ma hubtaa waxaan leeyahay yes sababtoo ah oo soo kubi gareeyo numberka ma qaldan soomaa yes waatana marka lacagtiidu way diyaarsan tahay marka halka waxa tagaa ahayr screen record screen shot ka qaada waa ka qaaday okay adaha marka
marka waxa filay inuu soo dir doonaan si uu xaqiijiyo in waxa soo dir doonaan email ay soo dir doonaan yani sida lacagti u soo xaqiijiyo marka wax yar isuga email ay soo direen kale email ila hadii imso dhicin wax email ila hadii imso dhicin email ku ugu sabsnaa ay u bedelana ila hadii ma hayo wax email ah marka asxaabay in ila 5 daqiiqo suuga inta muuqaalka kuma soo jiiri karo marka aad u mahadantiin in waxa in application ka daribtiin waxa aad soo dhiga qaybta committee ugu horeeyo iyo sidoo kale decision ka labada soo dhiga marka waxa idin ka codsanaa hadda jarka ku cusub subscribe ino saarto hadda wali ino saarin soo kale waxa samaysaa in like saar cashirka aad u mahadantiin wax fikrado qabta commentiga sidaas su'aal rabtid wax la hartid commentiga noo reebi kata aad u mahadantiin oo saaxiibkii noor warsame oo idin leh guuleysta labada daaroodba.